kulan waxaan wanaagsan qaatay wadanaga la socotaa meel walba joogtaan iyo si walba noo maqlaysaan ku soo dhawaada war waxaan dal iyo dibadba idinka hayna oon halkan idinku soo gudbin doona haddii eebay yaraahdo qodobada wararkeena ugu doroona waxaa ka mid ah madaxweynaha soomaaliya iyo wafdiga uu hoggaaminahaye oo si xun loogu bahdilay dalka uganda arrin la yaab leh oo ka dhacday halkaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa madaxweyne cabdicasiis lafta gareen waa madaxweynaha koonfur galbeed iyo dhiggiisa dowlad deegaanka soomaalida oo heshiis halis ku ah madaxweyne xasan sheekh maxamuud ku saacidey magaalada jigjiga iyo duulaan ka dhan ah oo la doonayo in lagu soo qaado madaxweynaha dalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud arrin ay dowladda etoobiya maleegayso oo ka dhan ah xukuumadda madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo ciidamo aada u tira badan oo lagu soo gureynahayo gobollada dhaca dhinaca xadka dalka etoobiya ayaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa shan xubnood oo ka mid ah madaxda ugu sarreysa xisbiyada mucaaradka ee somalilan oo xabsiga loo taxaabay booliska oo heegan la geliyey isla markaana ugaarsi ugu jira madaxda ugu sarreysa xisbiyada mucaaradka magaalada hargeysa oo qalalaase marti gelinaysa iyo xaaladda aada u qallafan oo ka taagan magaalooyinka waaweyn ee somalilan xaaladda somalilan ayaa si weyn looga dayrinahayaa iyadoo mucaaradkuna ay ku baaqeen in isku soo baxya ay dhigi doonaan maalinta berriya iyo sidoo kaleeto maalinta khamiista dowladda xukuumadda madaxweyne muuse biixi ayaa sheegtay in aan laysku soo bixi karin isgaarsiintana waxay amar ku bixiyeen in la jaro xaaladda somalilan ayaa ka sii daraysa warkeenna ayaana ku faahfaahin doonaa hadduu eebba idmo doorashada dalka kenya oo saaka loo dareeray ayay ka soo baxayaan guulo hordhaca cidda noqonaysa madaxtinimada ugu sarreysa ee dalka kenya iyadoo doorashada ay dadku safaf dheerdheer ugu jiraan islamarkaana aad ay u xamaasaysan yihiin waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa kursida ugu adag noodistan ee soomaalidu ay degto islamarkaana loolan adag uu ka taagan yahay sida magaalada gaarisa iyo wajeer iyo guulo iyadana hordhaca iyo saadaasha shacabka dhinaca ay u badan yihiin ayaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa dhinaca kaleetana baqdimo ayaa ka jira dalka kenya ama guud ahaanba doorashada sida ay noqon doonto kadib ku dhawaaqista cidda ku guuleysata madaxtinimada ugu sarreysa iyadoo shaqsiyaadka u tartamahaya xilka madaxtinimo ay qaarkood laga muujinhayo walaacyo hordhaca oo sababi kara in ay harrimo khalkhalgelin amni ah ay samayn karaan haddii lagaga guuleysto xilka ay u tartamahayaan waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa xog ururin aan ku samaynay magaalada nairobi ee dalka kenya iyo soomaalida ku dhaqan islamarkaana walaac weyn ka qaba doorashada iyo sida ay noqon doonto ayaan sidoo kaleeto warkeenna si toosa ugu eegaynaa qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan warkeenna ku eegaynaa balse waxaan si qadarin iyo xushmad leh idinka codsanaynaa haddii uu kusoo gaaro muuqaalka leegsaar oo aragtidaada noogu reeb qaybta commentigoo nagu soo biir mahadsan idin aan ku bilownay madaxweynaha dalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud iyo wafdi uu hoggaaminahayo oo shalay gaadhay dalka uganda waxaana la sheegay in ay kala kulmeen arrimo la yaab leh isla markaana si xun loogu bahdilay wafdigii uu horgaaminahaya madaxweyne xasan sheekh maxamuud wafdiga madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa la sheegay inay kala kulmeen arrimo aad ay uga naxeen shacabka soomaaliyeed taasi oo madaxweynaha dalka uganda uu si jeesjeesa ugu lahaa iyagoo si toosa isku horfadhiya isla markaana laga duubahayo madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo wafdigii uu horkacayay ee ku sugnaa dalka uganda ayaa si xun loogu bahdilay halkaasi wuxuuna sheegay madaxweynaha dalka uganda in uusan siin karin lacagoo la sheegay in madaxdaasi ay ka codsadeen wuxuu masafani uu sheegay in dal qani ah uusan ciidamadiisa mishaaro siin karin iyagoo arrintaasi ay u muuqato in madaxweynaha iyo wafdigiisu ay ka codsadeen madaxweynaha dalka uganda in uu ka kabo ama uu ka caawiyo mishaarada ciidamada dalka soomaaliya iyo sidoo kaleeto saanadda ciidan ee dalka soomaaliya taasi oo musafani uu sheegay in dalkiisu uu yahay dal faqri ah islamarkaana marar badan uu la fadhiistay madaxda ugu sarreysa dalka soomaaliya mar welibana ay kaala hadlayaan ama lacago ay ku weydiisanahayaan madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo wafdigiisa ayaa halkaasi waxay ku soo dhammaysteen arrin bahdil ah islamarkaana ay wejigabax kala kulmeen arrimihii ay markii hore ay ku socdeen oo isbedelay iyo xaaladda oo ku xumaatay islamarkaana iyaga oo weji gabax ama aan isla hadlaynin ay shirka ka baxeen shirkaasi ayaa la sheegay madaxda ugu sarreysa ee soomaaliya lagu bahdilay waxaana arrintaasi u muuqataa in laba xaalood laga fahmi karo taasi oo shacabka soomaaliyeedna u noqon karta in ay wax ka fahmaan islamarkaana ay isku tashadaan dowladda soomaaliyana ay isku tashato sidoo kaleeto madax kaleeto oo socoto oo wax dhaqaale ah weydiisan karta wadamo kalena aysan dhici doonin
madaxweynaha dalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud oo markii uu kulamadaasi soo dhammaystay safaaradda dalka soomaaliya ee dalka uganda tagay halkaasina shir jaraa'id ku qabtay ayaasan u mahad celinin madaxweynaha halkaasi ku casuumay ee dalka uganda wuxuuse ammaan kala dul dhacay shacabka soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalka uganda halkaasi uu uga mahad celiyay dayactirka iyo sidoo kaleeto garab istaagga sumcadda soomaaliyeed ama dalka soomaaliyeed ee safaaradda iyo sidoo kaleeto dhaqaalaha ay ku bixiyeen safaaradda soomaaliya taasi oo ku sheegay in ay ku ammaanan yihiin shacabka dalka uganda madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa maanta dib ugu soo laabanaya magaalada muqdisho iyaga oo aan wax rajo ah ama waxba aan ka wadin ujeedkii ay u tageen dalka uganda madaxweynaha dalka uganda ayaa si cad u diiday in uu wax dhaqaalaha uusan ku bixin doonin dalka soomaaliya wuxuuse sheegay in ay iska kaashan doonaan cuntada la cuno ama iskaashiga ganacsiga iyo sidoo kaleeto ciidamo uu dalkaasi ku caawinahayo balse uusan ku bixinaynin wax dhaqaalaha wuxuuna arrintaasi u sababeeyey in soomaaliya ay guuldarro tahay in 30 sano uu dagaal ka socdo islamarkaana dal aan waxbaba haysanin ayna ayagu ka badan yihiin ay mar weliba dhaqaale iyo mishaar ay ku bixin ama ay ka codsanayaan wuxuu sidoo kaleeto sheegay in dal aad u weyn in 20 kun oo askari aan lagu maarayn karin taasi oo loo baahan yahay xal siyaasadeed in laga gaaro oo soomaalidu iyadu ay isku tagaan musafani ayaa sheegay ujeedkiisa soomaaliya kaga aadan taasi oo uu sheegay in ciidamada ku sugan dalka uganda ee ku sugan gudaha soomaaliya oo keliya isagu ku caawin karo balse uusan wax dhaqaale ah mar kale uusan ku bixinaynin dalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa halkaasi wajiga waxaa kalena madaxweynaha maamul goboleedka koonfur galbeed cabdicasiis lafta gareen oo maalmihii ugu dambeeyeyba ku sugnaa gudaha dalka etoobiya ayaa la sheegay in etoobiya iyo isaga ay kala saxiideen heshiisi hordhaca taasi oo noqonaysa in sidii uu kursiga dib ugu soo noqon lahaa islamarkaana ciidamo aada u tira badan oo etoobiyaana loo geyn lahaa maamulka koonfur galbeed cabdicasiis lafta gareen oo maalmihii ugu dambeeyeyba ku sugnaa magaalooyinka jigjiga iyo goday islamarkaana kulamo la qaadanhayay saraakiisha ugu sarreysa dalka etoobiya iyo madaxweynaha dowlad deegaanka soomaalida iyo sidoo kaleeto ergeyo ka socday dowladda federaalka ee soomaaliya ee etoobiya ayaa la sheegay inay heshiis ka saxiixdeen sidii dib loogu soo celin lahaa islamarkaana la iskaga gaashan lahaa la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kaleeto falalka madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu u maleegahayo dalka etoobiya tan iyo intii madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu xilka soo koray waxaa isa soo taraysay madmadowga u dhexeeya dowladda federaalka ee etoobiya iyo dowladda soomaaliya taasi oo u muuqata madaxweyne xasan sheekh maxamuud inuu u arkay danihiisa inaysan ku jirin in etoobiya uu la heshiiyo islamarkaana uu saldhigyo militari ka siinahayo dalka masar gudaha dalka soomaaliya madaxweyne xasan sheekh maxamuud booqashadiisii uu ku tagay dalka masar ayay ku heshiiyeen dhiggiisa masar in saldhigyo militari oo etoobiya looga duulo laga siiyo gudaha dalka soomaaliya ama gobollada dhaca dhinaca dalka etoobiya taasi oo etoobiya iyadana ay u aragtay khalkhal amni darro inuu kusoo wajahan yahay dalkeeda waxaana gebi ahaanba etoobiya ay heshiis la gashay gobollada dhaca dhinaca xadka dalka etoobiya cabdicasiis lafta gareen iyo sidoo kaleeto maamulka gobolka Hiiraan Somaliland iyo sidoo kaleeto Puntland ayay heshiis la gashay waxay dhigeen waxa kale tan Ethiopia ay geysay ciidamo aad u tira badan gobolka Gedo oo muddaba ka taagnaa maamulka ama kala taagnaaba maamulka Jubaland isla markaana sanadihii ugu dambeeyayba aan dhinacna la haysan maamulka Gedo ayaa iyagu si weyn u soo dhaweeyay waxayna ciidamada dalka Ethiopia ku wareejiyeen garoomada gobolada ama garoomada ku yaala gobolka Gedo dhammaantood iyadoo ciidamada Ethiopiana ay isku sii ballaarinayaan dhammaanba degmooyinka gobolka Gedo dhinaca kalena gudaha Koonfur Galbeed ayaa la sheegay in ciidamada dalka Ethiopia ay u galeen in ka badan 50 km iyagoo weliba ay horeyba u sii joogeen hase ahaatee kuwa hore u sii joogay ay ka tirsanaayeen ciidanka ATMIS ee Amisom ku sugan gudaha dalka Soomaaliya ciidamadan hadda gudaha u galay ayaa la sheegay inta badan inay yihiin ciidamo ka socda dowlad deegaanka Soomaalida ee loo yaqaan DIU booliska iyagoo u waarsanaya kooxihii soo weeraray gudaha dowlad deegaanka Soomaalida ee ururka Ali Shabaab ciidamada DIU booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo ciidamada militariga ee dalka Ethiopia oo isgarabsanaya ayaa la xaqiijiyay inay gudaha u galeen Koonfur Galbeed in ka badan 50 km hase ahaatee weli ay sii siqayaan waxaana arrintaasi la sheegay in ciidamadaasi ay gaari doonaan ba caasimadda maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Baydhabo halkaasi oo bilaha soo socdana la rajaynayo inay ka dhacdo doorashada madaxtinimada ee Koonfur Galbeed
وجدوين كما ذحوين عبد عسيس لفتا قرين إيجي إذا ماذا دالك إيتو بيا يقصي يقول قولها يا مامولك كونفرق قلبات إيه شي سيدة خردعا أي صحيح ذين ماذا حدا وقصر إيسا دالك إيتو بيا إيه سيدوك لاتبا دولة ديغانك الصومالي دا عيا إيضانا كم دا سيدي او مرلبات كرسيغا وقصو نقون لها تاسيو إيسا غنا علي سوين أي كاهي ستون ننعا دولة فدرالك إيه صوماليا ماذا حوين حاسا شيخ محمود أي إيسا غنا قرشين هيا شخصي بدري لها عبد عسيس لفتا قرين يضو قبي أحامبا أو سندوري نين إنو لشقي عبد عسيس لفتا قرين تاسي أيانا عبد عسيس لفتا قرين كوكا لفتا إنو قدها دالك إيتوبيا أو كسوغ نادو ما المكو بان إسلام مركانا وهي شي سلا سحيدو دولة فدرالك إيتوبيا إذا منا أو كعود صدو إذا ما آدو تيرا بدانا يالا شاقي إن لغو ريجي يضو عبد عسيس لفتا قرين سو نقو شديسا أو لا إيمان دونو تانجيو يسدو كلتو إذا ما آدو تيرا بدان كواسي أو حدو تو السبب كرا إن أو كرسيغ مرلبا ديب أو كسو نغضو لنا عكرنا إذا ما دا دالك إيتوبيا وحي يغانا كسي يقول قولا هيا مامولك هرشابيلا iyadoo halkaasii ay gaareen cutubyo ka tirsan ciidamada militariga ee dalka Ethiopia iyo sidoo kale ciidamada ee booliska oo isku dhafa madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Akjar ayaa maalmihii argagixisadu ay soo gareen gudaha dawladda deegaanka Soomaalida ayaa wuxuu sheegay in ay sameyn doonaan ama uu noqon doono dawladda deegaanka Soomaalidu goob ka caagan dagaalanka ururka argagixisada wuxuuna sheegay in ay kula dagaalamay doonaan gudaha dawlka Soomaaliya ee ay ka jiraan wuxuu sidoo kale sheegay in ciidamadu hadda wixii ka bilowda ay gudaha Soomaaliya kula dagaalamay doonaan si aysan gudaha dawladda deegaanka Soomaalida aysan u soo gaarin ba arinta si ayaana umuqata in laga gadhabeeyay oo ciidamadu hadda ay gudaha Soomaaliya si mushaaxayaan isla markaana ay si ciirsanayaan kooxii argagixisada ee shabaab ee soo weeraray dawladda deegaanka Soomaalida waxayna dawladda deegaanka Soomaalida gabi ahaanba sheegeen inay soo afjareen kooxii gudaha dawladda deegaanka u soo galay iyadoo marba marka ka dambeysa ay soo bandhigayaan hubkii ay ka carareen iyo sidoo kale to shakhsiyaad ku dhudhumaalisanaya gudaha dawladda deegaanka Soomaalida dhinaca kalena Soomaaliland waxa ka tagnaa maalmihii ugu dambeeyay qalqal amni darro taasi oo sababtay sidii ay dhacday doorashada iyadoo tabashooyin waaweyn ay kala qabaan xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi xisbiyada mucaaradka ayaa marar badan ku eedeynaya xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi in ay maroorsanayso doorashada isla markaana ay doonayaan inay ku darsadaan taasi oo xisbiyada mucaaradkana ay marar badan ka digeen ayna sheegeen in aysan marna ka aqbalaynin madaxweyne Muuse Biixi in uu doorashada uu ku darsado shan xubnood oo sarsare oo ka tirsan xisbiga wadani iyo ucud ayaa xabsiga loo taxaabay kadib markii booliska amar lagu bixiyay in xisbiga xisbiyada mucaaradka madaxda ugu sarreysa la ugaarsado oo xabsiga loo taxaabo shantan xubnood ee xabsiga loo taxaabay ayaa la sheegay inuu ka dambeeyay madaxweyne Muuse Biixi iyadoo xasaaka xabsiga loo taxaabay guryahoodana loogu daatay booliska ayaa la sheegay inay ugaarsanayaan madaxda ugu sarreysa xisbiyada mucaaradka waana arrinta ay ka digahayeen gudoomiyaasha xisbiyada mucaaradka sida xisbiga wadani iyo ucud marar badanna ay ku sheegeen madaxweyne Muuse Biixi inuu sameynayo arrin aan laga aqbalayn islamarkaana uu cubarinayo rabitaanka shacabka iyo arrinta ay iyagu doonayaan wuxuu sidoo kale tahay xisbiyada mucaaradka ay sheegeen إن subaxya ay dhigi doonaan maalinta arbacada iyo khamiista halka madaxweyne Muuse Biixi uu sheegay in isku soo baxya la aqbali doonin isla markaana booliska ay amar u haystaan wuxuuna sidoo kale sheegay isgaarsiinta in la jari doono labadaasi maalmood isla markaana isgaarsiintu aysan shaqayn karin haddii lagu arko ama iyagoo shaqaynaya la arkana talaabo sharci ah laga qaadi doono madaxweyne Muuse Biixi ayaa u muuqday inuu cuburinayo rabitaanka shacabka iyo sidoo kale saamilayda siyaasadeed ba isagoo doonaya inuu doorashada dib ugu darsado laba sano waxaana taas loo sababeeyay in madaxweyne Muuse Biixi uu ka quursaday soo galitaan dambe oo uu soo galo wuxuuna doonayaa labadaasi sano inuu wixii uu maroorsan karana maroorsado isla markaana uu ku dheereysto doorashada madaxweyne Muuse Biixi ayaa marar badan waxaa lagu eedeeyay qabsoomidda doorashada iyadoo sanadkii ugu dambeeyayba ay xisbiyada mucaaradka ka digahayeen in doorashada dib loo dhigo isla markaana madaxweyne Muuse Biixi ay ku dhaliilahayeen in uu ka gaabiyay qabsoomidda doorashada waxaana gabi ahaanba ka taagan magaalada Hargeysa qalalaasa siyaasadeed taasi oo iyadana dhalin karta in la isku adeegsadaba amaba dagaal oo halkaasi ka qaraxo maalmihii ugu dambeeyayba xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ayaa ku eedeynayay iyagana xisbiyada mucaaradka inay hubaad u tiro badan soo geliyeen magaalada Hargeysa hase ahaatee xisbiyada mucaaradka ayaa arrintaasi beeneeyay waxayna sheegeen iyagu hubkoodu inuu yahay in shacabka ay ka haystaan taageero aad u baahad badan hadda ayna shacabkoodu taageersan yihiin isla markaana
markaana ay iyagu doonayaan doorashada sidii ay u qabsomi lahayd wasaaradda uma muuqato doorashada Soomaaliland inay ku dhici doonto xilligii loo idmaday iyadoo xisbiyada mucaaradkuna ay horey ba bilaabeen digniinataasi ku aadan hase ahaatee arrimaha ay ka digahayeen maanta la taagan yahay madaxweyne Muuse Biixi iyo booliskiisa kaashan ayaa sheegay in cidii banaanka u soo baxdo xabada lagu dhufan doono isla markaana boolisku ay amar u haystaan taliyaha booliska ciidamada Soomaaliland ayaana arintaasi sheegay إن لا أقبل كريم وحسك صباحا إسلام أركان عدي سكوتا إذا أيضو مسؤولية دا قادي دونتو تاسي أو لوتر جنتي إن بوليسكو أي سمين دونان أما أي بعددك توغن دونان حبسي يدنا أي أوتا حابي دونان بلا كهورا يي هايد مركي لتوك تحي اللبانو كامي داحي اللبانو دا قلها شعب كاي إيه سومالي لان هالكاسي أو أي كدقا يين بنام بحي النب دون يضو بوليسكونا أي وادك سدين حابا دا نول نول قبي أحام با سومالي لان أرين تيدا وركيانا دان بأياتك قبقن دونتان حي سدك تاغن قدها سومالي لان isaga qabsiga ka dhashay doorashada iyo qabsoomideeda iyo sidoo kale too dawladda madaxweyne Muuse Biixi iyo cadaadiska ay ku hayso shacabka iyo rabitaanka iyagu ay doonayaan iyo banaanbaxyada labada dhinac iyo hadalada hanafta leh ee hawada la isku marinayo wararkeena dambe ayaan idin ku soo gudbin doonaa dhinac kale dalka Kenya doorashadii guud ayaa loo dareeray saaka iyadoo la sheegayo ama laga qababa cabsi xoogan kadib ku dhawaaqista cid ku guuleysata kursiga ugu sareeya ee dalka Kenya doorashada oo si habsami leh u socoto isla markaana ay xisbiyadu ku loltamayaan ayaan wali wax natiijo weyn laga gaarin iyadoo tirinta codadka la filayo inay soo gabagabowdo berito oo maalinta arbacada ah maalinta arbacada ayaa la sheegay in lagu dhawaaqi doono cid ku guuleysata hase ahaatee saadaasha dhaca ee shacabku ay qabaan ayaa ah in uu goosha ay raaci doonto madaxweyne ama aan dhahnay ra'iisul wasaaraha hore ee dalka Kenya Raila Odinga Raila Odinga ayaa inta badan shacabku waxay saadilaynayaan in isagu uu noqon doono shaqsiga ku guuleysan doona kursiga madaxtinimada walaa uu wado Ruto oo la tartamaya ol xoogan oo ka dhan ah sidii uu kursiga u qaadi lahaa hase ahaatee shacabka ku nool dalka Kenya gaar ahaan magaalada Nairobi ayaa iyagu cabsi xoogan ka qaba soo gelista in Ruto ama ayta rooto iyagoo ka cabsi qaba in ninkaasi uu rabshad dhigi karo waana arinta in dadka Soomaaliyeed ay inta badan hadal hayaan doorashada dalka Kenya iyo wixii ka soo kordhana wararkeena dambe ayaan ku eegi doonaa tan iyo kulanta dambe daawada waxaan idin ka tageynaa amaana Allah.